yaa u diidan Cali Guudlaawe inuu tago magaalada Baledweyne? Runtii horta Hirshabeelle waxa weeye maamul goboleedkii runtii ugu dambeeyey ee la dhiso. Cali Guudlaawe madaxweynaha hadda joogana waa iskala soo shaqeynay, meesha wuxuu ku noqday gudoomiye gobol ayuu ka ahaa, markii dambena madaxweyne ku-xigeen ayuu ku noqday. Marka runtii maamul kastoo la dhisana wuxuu iska leeyahay konfaratigiisa, runta khilaaf iska siyaasadeed iyo yacni beelo wax tabanaya awgeed ayaa meeshaasi runtii uu madaxweynaha u tagi waayey, taa anuu ka warqabo. Marar badan baan isku dayay meesha inuu taga oo raggada odayaal ah oo siyaasiyiin ah oo u badan beesha wax tabanayso inay meesha geeyaan, welina meeshii hadda muusan tegin, ma suuragelin. Laakiin waxaa rajo laga qabaa inuu tago, sida hadda ayagu maqaalaha inuu meesha tago ayaa hadda rajo laga qabaa. Markastana yani caqabad kasoo timaadan waxaan unayla qoman dib u heshiisiin iyo wadahadal in loogu gudbo. Intaas ayaa runtii aniga aan fikirkayda ka qabaa. Runtii Hirshabeelle waxaan isleeyahay waa aniga dowlad goboleedkan kasoo jeeda runtii lax jeclo badan baa iga hayso. Runtii waxaan jeclahay horumarkeeda iyo isku duubnideeda iyo inay hore u socoto ayaan jeclahay. Waa aad baad u mahadsantahay. Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaa, markaan eegno laba magaalo ayaa la filayaa doorashooyinka aqalka hoose in ay ka bilowdaan. Midi waa midda caasimada ah, markaas ilaa hadda madaxweynaha uu ku shaqeeyo ee Jowhar, midna waa magaalada Baledweyne oo weli madaxweynaha markaasi uusan tegin sababo khilaaf la xiriira ku aadan. Haddii madaxweynaha halkaasi uusan tegin kuraasta halkaasi taala 25 kursi ah ee Baledweyne lagu dooran doono, sidee isku qabanaysaa iyadoo halkaasi madaxweynaha tegin, doorasho noocee ayaa ka dhici karto? Runtii waa su-aal fiican. Horta habraacii lagu heshiiya waxaa ku qoreed 17-kii Sebtembar in deegaan doorashada laga dhigay laba magaalo. Hirshabeelle hadda waxaas leeyahay doorashada labada magaalo waa lagu qaban karaa, waayo magaalada Baledweyne waxaa hadda tago madaxweyne ku-xigeenka, waxaa jooga yacni maamul heer gobol iyo heer degmo ah ee Hirshabeelle yacni taabacsan, waxaa tago gudoonka baarlamaanka, waxaa tago baarlamaanka qaybihiisii ayaa tago meel runtii yacni Hirshabeelle ka maqan tahay meeshaas ma ah, iyadoo xaalad kasta la xeerinayo oo runtii qofka mas-uulka uu xeerinayo wax badan. Anigu waxay ila tahay in Hirshabeelle halka meeshaas ka maqneen doorashona gobolkaasi lagu qaban kara, shacabka meesha joogan ma diidana inay doorasho halkaa lagu qabto. Bis yacni khilaafkii aan kuu sheegay ee siyaasadeysan muxuu ahay madaxweynuhu uu meesha la tegi waayo unbaa meesha ka jiro, laakiin shacabka degan Hiiraan in doorasho la qabto isku way ogolyihiin. Cidda tabashada qabta nafteeda way gosha halkaas in doorasho lagu qabto. De meel hadduu mararka madaxweyne ku-xigeenka tegi karana waxaan is leeyahay inay ka dhici karta. In madaxweynaha uu tagana runtii aniga waa soo jeedin lahay, way haboon tahay meeshaas. Waa gartay Hirshabeellada maanta iyo tii shalay oo adigu aad gudoomiye ka aad, maxaa farqiga u dhexeeya? Runtii Hirshabeelle horta waa baarlamaankii labaad. Anigu ma rabo dee runtii inaan Hirshabeelle hadda wax ka sheegsheego ma rabo. Maamul kastana dhaleelihiisa ayuu leeyahay. Hirshabeelle runtii tasiiraad badan ma helin. Dowladdii hore waxay kusoo aaday waqtiga dhismaheedii, tan waxay kusoo aaday xilligii muxuu ahaa dhismihii ama doorashadii ay kusoo aaday runtii. Marka waxaan isleeyahay madaxda Hirshabeelle fursad ma helin ba hadda ay dib yacni wax u dhaqaajiyaan, fursad badan may helin oo arrimihii doorashada ayaa mashquul ugu yahay. Waxaan la eegi karaa markii doorashada laga baxa ayaa Hirshabeelle waxaa la dhihi karaa waxaas ayaa ka jarmay, waxaasaa ku kordhay, waxaas ayaa la odhan karaa. Waata gabagabadaas la soo gaarnay, Hirshabeelle waxaa aada loogu ammaanay qabashada doorashada aqalka sare oo marka laga eego maamul goboleedyada kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay doorasho daahfuran inay qabteen. Marka dadka siyaasiyiinta qaabka ay u dhigayeen, markaan eegno doorashada aqalka hoose oo kuraas badan Baledweyne iyo Jowhar taal, maxaa laga filan karaa adoo soo koobay? Runtii horta waxaan rabaa inaan dhowr shay kusoo kooba. Doorashada hadda markaan kugu guud mara saddex qole ay saaran tahay maanta: ra-iisul wasaare Roble iyo maxaa ahayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan leeyahay horta ra-iisul wasaare Roble doorashadaasi waxay ka xumaada maanta adaa mas-uuliyadeeda qaadaya. Sidoo kale maamul goboleedyada waxaan leeyahay
shacabka intiisa badan waxay jiraan maamul goboleedyada ayagana waxaa laga rabaa inaysan ku sifoobin wax dalka soomaaliya maanta dhibaato gelin kara. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego maamul goboleedyada hadday ku sameeyaan shacabkii matalaadoodii ay boob ku sameeyaan waxay boobayaan kuraasta ayaga ay ku fadhiyaan waayo kuraasta maqan ma ah, dadka ay leeyihiin ma ah. Waxaan ognahay maanta maamul goboleedyada maamul goboleed konflikti uusan ka jirin ma jirto, iyadoo abaaro jiraan oo maxay ahayd dhibaato badan jirto oo konflaktigaas kala qaybsanaanta maamul goboleedyada ama siyaasadaysan ay ka jirto, hadday ku daraan inay boob qaawan ay muxuu ahaay utafaxaytaan, waxaan isleeyahay waxay boobi doonaan oo ay dhibaataynayaan kuraasta ayaga ay ku fadhiyaan madaxweynaha, waa guddiga taas madaxweynenimada ay ku fadhiyaan ay boobayaan. Tan kale guddiga doorashooyinka ayaan waxaan rabaa iyagan inaan halkan baaq ugu diro, waa niman dhallinyaro ah runtii aqoon leh loo doortay dalkan inay samata bixiyaan. Inay maanta dalkii ay geliyaan maxay ahayd muxuu ahaay dhibaato geliyaan oo colaas okay geliyaan oo waxaan sharci ahayn ay ku shaqeeyaan iyaga laftooda waan ugu digayaa. Dhallinyaraad tihiin dalkaanaad biri mustaqbalkiisa wax ka rabtiin, waxaan leeyahay arrintaasi ka digtoonaada ee waxa laidinku dhaariyey ee muuqday sharciga raaca. Waxaan rabaa marka midda macnaha Hirshabeelle, runtii Hirshabeelle waa aada waxaan ugu ammaanayaa doorashadii aqalka sare. Sideed qofood ayaa meesha laga rabaa inay kusoo baxdo. Madaxweynuhu wuxuu qoray intaan anu arkaya 33 ruux, in ka badanna in ayuu ka tanaaduleen baa la ii sheegay. Waxay ahayd runta doorasho daah furan oo aada runtii indhaha usoo jiidatay. Anna Hirshabeelle waa deegaankii runta waa ku ammaanayaa. Waxaan u baaqayaa hadda midda dambane madaxweynuhu si tii hore ugu taxadiray inaysan tan ugu taxadiro oo uusan yacni ku sifoobin waxa yacni boobka ama yacni keeni kara konflikti ayaa hadda Hirshabeelle ka jira oo muxuu ahay runtii hadda soo sheegnay inay mid kale uusan ka dhicin. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno Hirshabeelle midnimadeeda wixii keeni kara maxay aheedi runtii inay hore u dhaqaaqdaan anuu diyaar u nahay. Qodob kaleod ii sheegta wuxuu ahay yacni midowga musharaxiinta waa niman odayaal ah runtii oo siyaasiyiin ah oo dalkan muddo badan ka soo shaqeeyey. Marka iyaga laftooda in la dhageysto dalkan wuxuu wax ku yahay wada ogol in maadaama doorasho la aadayo in yacni wax laisla ogol yahay shuruucdii la samaystay in la raaco iyagan in laftooda lagu tixgeliyo. Marka guud ahaan waxaan soo jeedinayaa in yacni guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada inaysan tigrafal ku samaynin matalaada shacabka Soomaaliyeed.